كلسن تي في وعطك شعبك. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وانا ونكسين ذي الهام بدأ وذي الميل كستو دافع عالم كنقل سعوتان وامرك لي برنامج كاني بدان شو يدين كيما نتلفيش كالسن وحانا بتضبات كان مرتيوا وسير الدولة وسارة قناعسيقا يمال قشيقا سوماري لان مدن محمود ورسيمة شامع وقهرين مدن كسو دو كالسن تي في. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واندو هاي برنامج كبدان شي كالسن تي في وات هاي محمود ورسيمة شامع ومدنها وجود أذير لجولها وسيرها ذا سوماليلان وقت جن شراء. أسيد أو كلا نسلان كسياسة ذا مدنه وح وكسو كري. حلبان ذا جولها ديجان كأرجابو. إسقونا أها حلبان كيل بعد وقعد كبدنا جولياش ديجان كأكسو بحي أرجابو. بدأ حوي نسيلانيو. وحا أمة جعابي وسيرك وسار وسيرك حجينك وسار ذاك عشان لك أوين مدة أوها يضوون الدوان ودقرت مدحوينه وصو صاري لوج مجعابي وسير دولها وسار ذا كان عسق أيام ما لقش جاي سومار لان مدن وسير أديك أوقف هذه السنة سلمر كاسينا الشرف أنا جنوت هاي إن عاد وقت جا جا نسيسو سلمر كاسينا حالا بدن أدلكو هاتن كشر واحد وربحين كوبن نقصيسا أنا جي داود يا شباب وسار ذا ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliland kaalinta ay qaranka ugu jirto iyo waliba xaaladda siyaasadeed ee hadda uu dalku marayo. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Mar walba waan ku dhawaahay barnaamijka. Aad iyo aad baan u salaamayaa nuuna soo dhoweynaya saaxiibkay Yaxye Sheikh Ismaaciil iyo Maxamed Yuusuf Saciid Bakeele oo barnaamijkan barnaamijka Kelsen TV daadinaya. Farxad weyn baa tahay garabtii inaan maanta aan ka mid noqdo inay ugu soo marti qaadaan barnaamijkan barnaamijka. Xaaladdu guud ahaan ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland waa nabadgelyo. marka labaad xaaladii abaaraha dalka ee afudaha ay soo noqnoqotayna imika guud ahaan gobolada geeyga Soomaaliland marxalad fiican iyo meel fiican bay maraysaa insha Allah taala ilaahay bin kirjeena inuu nimcadiisa iyo roobkiisa oo maanta hargeysay daruur dul joogan inoo siyaadiyo waxaan xog yar oo kooban ka siinayaa wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga waxay ka mid tahay wasaaradda hawlaha oo qarankeena sida magaciisu tilmaamayo oo wasaaradda ganacsiga hadda ka hor waxay ahaan jirtay wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska baahida loo qabo ballaarnaanta ay dowladdeenu sii ballaarnaan Soomaaliya maanta ka dambeysa ayaa madaxweynayaashii soo maray laga bilaabo daayriyaal ka ahayn waxii warshadaha ay wasaarad cusub ay noqotay dalxiiska oo loo gooyay inuu ka mid noqdo dhalinyarada ciyaarahana iminka wasaarad buuxda u leeyahay wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka waxaa markaa lagu soo kordhiyay wasaaradda waxda maalgashiga caalamiga wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga weeyaan imika magaceedu waxay ka koobnayd lix waaxood waaxda maamulka waaxda qorsheynta waaxda maalgashiga waaxda ganacsiga iyo waaxda beeyada oo madaxweynuhu waaxda gobolada iyo waaxda beeyada oo madaxweynuhu dhowaan uu ku soo daray mar kale waxa dhowaan madaxweynuhu digreeyay madaxweyn madaxweynuhu ku soo saaray in waaxdi beeyada loo sameeyo wakaaladda beeyada halkaan imika wasaaradda waxa waa shan waaxood shanta waaxood bay ka kooban tahay shaqada qaranka waa haysa waa shaqo aad u weyn marka loo eego magaceedana waxa wasaaraddu ay dhamaan ka mas'uul tahay geeddi socodka ganacsiga Soomaaliland ka dalka soo gelaya ka baxaya ogaanshihiisa iyo siyaasadda suuqgeynta ganacsiga Soomaaliland waxyaabaha kharaadka u leedahay dhanka kale waxay qayb ka tahay maalgashigu waxa weeyaan maalgashiga in dalkeena lagu qanciyo oo lagu soo dhaweeyo dadyo ajnabi oo maalgashada muwaadiniintiina lagu dhiirigeliyo inay maalgelin ka sameeyaan qarankeena sidaasi la mid ah waxay qayb ka tahay inaan oran karaa ictiraafka in raadinayno markasta maalgashi caalamiga si BB World ama maalgashiga kale ay dalkeena yimaadaan waa inuu saaxiib ganacsi helo saaxiib siyaasadeedna waynu helaynaa liisamada guud ahaan ganacsiga ee aanu qofku la'aantii ganacsi furan karin oo wasaaradda gacanta ku haysa oo wasaaradda kantaroosha oo wasaaradda magaca ganacsiga iyo calaamada ganacsadaha kala haysa ee qof kasta u diiwaangelisa ka u qaadanayo runtii waxaan oran karaa shaqo qaran oo aad u weyn ayay qaranka u haysaa waa tahay mudane wasiir aad baad u mahadsantahay warbixintaasi waa tii wasaaradda xaaladda dalku waxa uu ku jiraa xaalad xasaasi ah waxaa socota diiwaangelintii intaana diiwaangelinta u gelin oo su'aalo ku saabsan inoo soo socdaan waxaad ka soo jeedaa wasiirada gobolada bariga ka soo jeeda ee Soomaaliland
تبا شبدن باشرتا حسبي كلمينا ان بدن بو كوتامي ان او واخ بدن كا قبان دونو هاتن ان الي فر بدن بالين سو جيدنيا ودادي خيل غابا ان لا يحد ميل كو دمهيسه لما غرانيو تن ينتو وسيركي هوراي وسير حرسي او كاتغي دغدغاقيد او يرااداي ادوغنا واخات كميتahay dadka ka soo jeedo goboladaasi ma la oran kara wasaaradaha iyo waliba wasiirada ka soo jeeda goboladaas bariga wax qabad waxa ugu dambeeyay wasiir xarsi bismillaah een guudahan xaaladda dalku waa nabadgelyo aan ku sheegay horumarka qaranku uu socdaa runtiina xukuumadda axmed siilaani galbadeenka ee xisbiga kulmiye horumarka horeeyay Soomaaliland ka taaba galay waxaanu oran karaa ma jiro horumarku waa ka muuqda sida qoraxda aan saabka lagu qarin karin gobolada bariga Soomaaliland gobolada qarankii kamid yihiin aniguna wasiirada qaran baa wasiir qaran baanahay wasiirada bariguna wasiir qaran seera ilaayo loo yacdaan wasiir uunahay khaasatan hadii aanu gobolada bariga aadimiga su'aashan ay qusayso gobolada barigu maanta marxaladii ugu wanaagsaneed buu maraya waa markii koowaad ee diwaan gelintii goboladu barigu ay gaadho dhamaan gobolka Sool iyo gobolka Sanaag siyaasadda Axmed Siilaanyo ay ku wajahan een isfahamka dadweynaha tabashadu ay ka jirtay muddooyinka u dambeeyay gobolada bariga waxaan oran karaa wala soo aftiray shirir istiba jooga oo lagu xaqiijinayo hamiga himilada Soomaaliland oo shirki Warbogees shirki Ari Cadeeye intaba siyaasadda Axmed Siilaanyo galwadeen ka ahayd xukuumadda qaban qaabisay xukuumaddana qabatay waxaanu sii xasuusanaa oo ugu dambeeyay kooxdii khaatumo xukuumaddu wada hadal bay u furtay gobol bay u dhigtay heshiis baa la gaaray oo lagu qanciyay in geegan Soomaaliland la yiraahdo Soomaaliland dadka ma hayo waa dhulka marka xadka xuduudda Soomaaliland horumar siyaasi ah oo muuqda maanta ka tabagalay horumarka adeega aasaasiga ah ee bulshaduna gobolka Sool waana tikin baan u maleynayaa warbaahintiinu waxaan ka soo duubinay muddadii Axmed Siilaanyo xukuumadda soo jirtay laamiyada ugu badnaaba ka sameysan isbitaalka ka sameysan jaamacadda si ba shaqeynaysa dhamaan ka baashi dhaqaale kor loo soo qaaday ugu dambeyn wasaaradda ganacsiga aanu mitiraaya ayaan mashruuc weyn oo solar system oo nin ganacsada ah hirgeliyay nabadgelyada Sool ay Soomaaliland gaarsiisay awgeed iyo horumarka ka soconaya oo madaxweynuhu uu halkii ka marqaati ka ayuu ku dhirigeliyay laga soo sameeyay imika wadadii ceer gaabo Togdheer iyo Sanaag oo wada ballaaran dadan la qoonsanbaynaay madaxweynaha dhagax dhigay uu ku dhireeday dhismaheedu bilaabay xirsiina madaxweynuhu shaqeynay wuxuu ahaa wasiir xukuumadda madaxweynaha u shaqeynaya imikana wadadii umay joogsanay siyaasadda madaxweynaha ku soconaysa laakiin hadda wasiir taagantay Soomaaliya kii kii meer gaabo iyo kii ka tagay nin af madoobe uu iskaaray oo wadadii uu iskaaray shaqaalihii oo fasax yar ku jiray oo fasaxii iidka ah mooyaane iminka shaqaaluhu xaq bay u leeyeen la fasaxo laakiin laamigiina cilfin buu ku soo dhawayay wadada 80% guushii qaranka madaxweynuhu gobolka godoonka ka saaray waxaan oran karaa wala buuxiyo wala gaar waata mudan wasiir ma aaminsan tahay in tabashadii gobolada barigu weli ay jirto oo in uu ay goboladaasi ay wax tabanayaan dadweynuhu ummaddu intay nooshahay tabasha ka dhamaanmayso ka wax badan haystay ganacsadaha ee lacagta dunida ugu badan haysta wuxuu tabanayaa halkii baad shilinka kordhisa ninkii xukuumad maamul iyo siyaasad ka sugeeyay horumar ka sugeeyaana tabasho way jirtaa laakiin waxaan aaminsanahay xukuumadda Axmed Siilaanyo barnaamijkii ballanqaadkii xisbiga kulmiye buu gacmeedka ay soo saartay dhamaan wixii gobolada bariga ugu qoraa 90% in la gaaray inta hadhay oran mayno waanu qabiyad roowaanu dhameynay wax way hadhayaan muddo xileedkii madaxweynuhu uu koobnaa 7 sano ahaa kulmiye intii badnayd uu qabtay inta hadhayna muddo xileedka labaad buu dhameynay waa tahay mudane wasiir saad ka warqabtay dhawaan waxaa gobolka Togdheer ka bilaabmay kaararka codbixinta doorashada inuu soo socdo kulmiye iyo wadani waxay isugu tageen gobolkaasi Togdheer wararkuna waxay sheegayaan xisbigii kulmiye in lagaga awood batay gobolkaasi Togdheer bal arrimahaasi maxaa sababad maleynaysaa diwaan gelintu labadii gobol ee hore saaxil iyo awdal baa dhamaaday marood jeex iyo Togdheer baa bilaabmay olole muu bilaabmin xisbiyaduna olole kuma jiraan diwaan gelinta ayaynu maanta qarankeenoo dhami ka shaqeynaya inuu dadka kaarka ku wacyigelino xisbiga kulmiye Togdheer iyo gobolada bariga uga baqimayno gugushii xisbiga kulmiye ayaa taala gobolka Togdheer waa xundurtii kulmiye sidii bay u haanaysa kulmiyena fuulaadkiisii dadka oo abaara ka soo kabtay shuban biyoodu raacay gobolka Togdheer la xajalo uu hayay awgi shacabkiisu inay soo kabtaan soo gacan nugle ka geystay shuban biyoodkii taakuladi abaaraha inuu durbaan la dul tago inuu doonaynin laakiin sanniki ee sameeyay durbaan ee meelaha ororday deemujada daada
يدد وين هاو درين كودي عبيرايا وان مالين يا وادر كيسة إلا يمكن مشارحي مدحوين حسب يقول مية أو أي هيدين وكري دوان قلنت كقيب قالوا شعب كرير توق دير أو هبين بميل كم مرتي سوريا أو مالين بدق ملكان كالي أو ما انتو دم بيسين نسيه دق مدى اللي دهولو قم مرتي قاضي وحي موكين ساهيلوغا إيو تشعيل كأيو قبان رير كل مية مشارحي ودا توق دير كل مية وكيل لاعب دونا وونا هاي استا تاجر دي كلها شيء حلو بكيل لاعب لكن هذا وح مغطي لقى وبتسو ما هو سير ما هي ما مغطي ما نم مغنى سير وات هاي وسير حسب كلايا ترى أول إذا دو عيد هذا مرة نسح حسب قاسي هل كوسا كده بيه حسب عيد إنجنير فيصل على ورابه ونن قرنويا وهو جامية إن أدو ناكسن ونن قرن كيس أكت هاجن وأنا حسب كلي إف هانسن معرض دو حيت هاي معرض حوي حكومة ثلاث ذلك هاي سام إن التوسيو للي هدين الله شيبه horumarka ay keentay qaranimadan in la taageero faisal waan ku hanbalaynayaa dbwn iyo base military ee qarankan saaxiibada siyaasadeed ku sameysanay inuu garab istaagay oo gartay halka ay garan waayeen xisbiga kale aad sheegaysa marka faisal calo raabe xisbigiisu waa xisbi jira xisbi qaran oo jiraan waa qoonsanahay tartankana diyaar buu yahay inuu galo nasiibkiisuna qaadaya waa tahay deegaan ahaan marka la isku abtiriyo xisbiyada walibana adiga ka erra ahaan ka deegaan baa isaga soo horjeedaan oo idinka isku deegaan ah sidaasi darteed waxa aad ka tirsan tahay adiguna xisbiga kulmiye Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Cirro oo deegaan ka soo wada jeedaan maxaad ku kala xishaalatay waxaan ku kala doortay waxaynu samaysanay nidaamka asxaabta badan sanadii 2002 kula deegaan baynu ku galay qarankeenu qabyaaladda baynu ka saarnaa dowlad gaamurtay baynu nahay xisbiyada inaynu kala galo oo aynu ku kala doorano aragtida baa loo baahan yahay waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan Cirro iyo Muuse Biixi maanta waqtiga ay isu keenay niman la isu yimaadaba ma ahayn Muuse Biixi waa hoggaamiye haladayga waa hoggaamiye halgankii ka soo qayb galay waa hoggaamiye qarankan ruuxiisa iyo dhiiggiisa u rahmay oo halkaa u dhigay saaxiibkii Cabdiraxmaan Cirro dee maalintii aadkeedii maalintii qaraaladii meeshuu joogay shacabka Soomaaliland way ogyihiin waxaan ku kala doortay xawayaan waxaan aaminsanahay maanta marxaladda aynu ku jirno gaariga halkaa uu soo gaarsiiyay Axmed Siilaanyo iyo horumarka fiican aynu soo gaarnay ninka hore oran uga marin kara ee waay aragnimo ka bartay ciyaal ee Cabdiraxmaan Tuur soo joogay ee dib u xoreyntii soo joogay ee Siilaanyo maanta ugu dambeeyo qarankan haligii ugu sii dambeeyay inuu sii arkayna ah ninka su'aag joogay ka su'aag shaqeeyay ee uu tababaray iyo ninka salaanka ku soo furay 2005 golaha wakiilad ee doorto xildhibaan ee hadana halka tagay 2-0 kala doorto maaha Muuse waxaan aaminsanahay maanta maalintii Muuse inay tahay maalin hoggaamiye adag oo waayo arag oo hal abuur leh inay tahay waa tahay mudane wasiir waxa aad ammaan aad siisay Muuse Biixi Cabdi da ahaan wada ayar tahay mudane wasiir Mujaahid Cali Guri oo la hadlay Kelsan TV waxa uu sheegay maanta in dalku uu maraya marxalad aad u adag sida oo kalena waxa uu sheegay Muuse in aanu ahayn in dadka la tashada waxa uu sheegay Muuse hor iyo horaanba isagoo mucaaray isagoo muhaafada inaanu dalkan hoggaamin sax ku wadin Mujaahid Cali Guri in badan bay iska soo ag dagaalameen halgan bay soo dahadeen ma adaan ku qaadanaa oo le maanta Muuse waxa weeye waa hoggaamiyaha saxda mise Cali Guri oo muddo badan rafiiq ahaayeen baan qaadanaa siisa kula muuqata labada fikir kala duwan runtii tog walba bihiisa ka imaada Cali Guri waxa weeye nin reer Soomaaliana waa nin siyaasi waa nin mujaahida aragtidiisa ayuu ka dhiibtay aragtidiisu ka hadlay aniguna daayaraantayda intii aan garaadka lahaan jiray taariikhda dunida ka hadha taariikhda quraanta taariikhda la kala dhaxlaa taariikhda la isku wareejiya taariikhdaas aad tusaaleena noqota tilmaanta ummada ka dambaysana ay qaadatay oo ay de ku meel marta Muuse Biixi anuu kuma oranayo Cali Guri maxaa jooga dhig Muuse Biixi shacabka reer Soomaaliland ba maqraatiwa waxa uu galo iyo waxa uu gudo iyo waxa uu qabtay iyo ninka uu yahayna shacabka reer Soomaaliland ba garanaya hadii uu ahayn in shacabka reer Soomaaliland maqraatiisa garanayaana madasha iyo musharax madaxweyne maanta muu soo gaareen Muuse waa haliyay aanu aaminsanahay in qarankan lagu aamini karo inuu qarankan maanta himiladiisa xaqiijin karo waxaanan leeyahay dadka ayaa xaq soorayo Muuse isagoo aynu garanayno hoggaamintiisa mujaahidnimadiisa iyo muddadu xisbiga kulmiyey ahaa maantana wuxuu dhabarka ku hayaa xisbi qaangaara oo qarankan qiimo ku leh oo wax soo qabtay marka ma oranayo Muuse ciidaha loo diyo shacabka reer Soomaaliland ayaa 13 Oktoobar fartooda maqraatiga ku furi doona waa tahay mudane wasiir waxaanu ku jirnaa barnaamijkan ee bilaashay ee Kelsan TV su'aal baan ku weydiinayaa aan doonayaa adigu dareenkaaga inaad ku cabirto
حدودی لبنان و لبادو سیاست ات صاحب کوهای دن هوری هرمبا حتی نمیت کمیده از سیاست دیده کلا کحیسی لبادانین هر کلمه دن اتکتر دن ربا و حدودی کلمه دو جوهرین اتکتر هذار صاحب که حرص علی حاتی حسن صدا کردن این کلمه اتکتر هذار و سیر محمود حاش عبدی بسم الله رونتی عنیو حرص علی حاتی حسن مواد خیر سومال نوان و قنصرهای نین قرن که وزیر کسون نقضی و مدحون زیلای وزیر کتیف و کامبینت کردیگی وزیر که مدحتوی دارن نقضی مدت و قرن که هایی آنی یه جمله تو کلاد لحیل کان هیو و چی بات که دستور گه قرن که های فرایا یه قرن که یه وادیه گو تعدیم و وادیه گانو شجایو مدتی و قرن که او شقین هایی دینی شقین هایی و هو چی بات که لحیل کو هایی او شقین هایی بانوار که هایی محمود حاشی یه سعی عدان سپر بر دیگر نه ته سياسي يو سياسي رجع داول لكرنا يو قيمة أو فصوم مري مرحلة كلا الدول دي أمد وردم بكم خاتم محمد حاشي ما يركيو ريه برع أيوها ونيكي مرتجلي شروين سومالا لقدر واقعي ما لين آد وآدك به ما دركت ما تمركي سومالا وفتي مالك تكتو كورجا مرتزع على التجع ما يرك أيادتك سوريا سجع سوريا وفتي جاي سجع قابلة ودميسامي كريسة نيك أمدي سومالا أوردم ما نتها مجال دي أي شوكتي أي مرتزوع هاي قوشي قرن كنا أي كلا تاي مجال دو دقوشي واحد مجال اللي يسوق كوري تجعل دي مرك دلك سومري أمد وين أي تجيني وأنو أيو يدنا ما يرك سوها حلبان دي جوهری قرن کردی زیبا دو واسای مذهبی نشکل ریبی بکوچری وزیر که وزیر دولت استحواز و نقدای وزیر که جوهری مدار هدا قرن کس و مالان مانته فرا مدار کو الباب کدال کلاج سوگلو مدار کعیان ترنشل ایربود وادار تخلیمیسی قرب دیسا مانته مذهبی دو چوگا وزیر دی دولت استحواز یو وزیر دو مذهبی دو چوگو اسمار بردی که دینو کس ماین نه دمان وایل کی اجسام وحیدی ده که حالت لیال بکردی گو ونسی دلیارو بهره اجسام وحیدی کردی علمی اقون تو قرن کوچه فایدی من قاعدانه یه قرن که ایا قرن که اگه شقین دونه مدرک هرگی سنا حدود تکتو تواکر مرتون دعافنات قبل لغوی اگه حدود کی حد که او حرای امانت لب مدارو کلی لجسامی کرایو مرکم دحتودی مو قاعدانو دلیلی من قرن دو قرن کلی من نوی حمل حاش تاریخ موقتا و تهرعله و سعی ول که سومالا کسونتن ایو قرن کن کلیه صاحب کی وحلاه توین ادو عینه نحرسیا این تو قرن کاتروگه ادیگه قرن کو ادیگه یبویله مقدی لکین نمان لیسپار بردیگه عمر مانت مامین سنتهای مدام او سیاست د این فر بدن که گسوچری آنیو کسی تلحتگین این او چانه روس کل قرار حزب کل میه مرکل را کل بشر مسئله سلیه دهای وحیان و وحیان وحبن وحبن وحفر بدن ادیال کرسا حزبی بودن کسی کوبیری حزبی بودن کوبیری من چاله این اندی آدم فرار بدن کس افسر این گلاد لکی سه شخصیت دیسه یو قف نمی دیسه یو وح وجودی وح وگلاد حزبی بودنی بوله چوگه فجاره حالی سقوی منایا فرد دلی سوایم حالی سقوی فنا واتای وح او چند شکن مگون کرای وح او کیه نیه به فجاره اینو سقوی من دونو وانه لیس برادر واتای این اینو کسی دو کنتی که بگویی برنامه کنن مدن وسیل لفتر که قوادا صورش قیسی عبدالرحمن محمد عبدالله ایرو محسور الله ما تو کوئمانیه عبدالرحمن ایرو لمان شقین آنو شخصیت دیسه اور سیاست کی ودنی حمیه کتر تمی بان کمی ده ها ور که ایو است کدومی اینو حس بی نقض کدومی و که ها آنونا مشارح بان های عد کی شعب کی دورنی بانو که نی ندام که حس بی نیم این آن ور که حس بی کودر دیگنو پایش که های کنتای لبی تو من سرنو گلاب و کیله دچوگو سعالی آفرتن حیر ایا انصحت قرن کردن و حالا میشنی حیر کی قرن کیو شروع دی لغو شقین لحه یو قبلا دایره حتی کل حدین تودی یو قبلا دا قبل نیمه دو لانسیحین کارو وحبا دلکه اومد حوینه کدونه یه مانته آن وح لوح سوستی لایره حدا گویی اوچویی بو اگه دو وش قی آن اوم ارکانی من موقت وته این اگه دمایتی نو کسی دو قبلا قبلا مدن وسیر حکومتی نو حین فربدن لغو حنتی این ای حکومت کلا صحت او کلا حدش ای تای ارین تاس محاسبه وادم ملان سه ارین تاس حکومت دیدم مدحوینی لذای أحمد سيلان من كوسير هذا إن أنا دور جوابه ده لو هذا لذو كل دون إن أي وسير هذا يسولف لافين أرين تحسي محاسبة يلا حقيقة أي تاي وأي ورباهن تون مركتها حكومة دي ده أحمد سيلان مدحونة كا كم بنيت بان هاي ككوبان ترى كم بنيت سكوران بان هاي هل سياسة بان ولا هاي
حل إيه مسؤوليات بقارن كنا جسارن ميل بانون أوضة صعنا حكومة كلا صعتنا منهن حكومة سكورت ما نسينا منهن حكومة قارن كان سقيمة له وأديك تي وشغالي قارن كون مشغول صنبان ماي ما من سنة عريمة هذي ورباهين تونا وحوي قري كرتا واحد دون تينا مركز دون تقرتا مركز حكومة دي ده حنوع من سنة حكومة سكور حران وشغالي حل كي قارن كاي سك صوب حري وقت مدن وسيل أنا سؤال شيء ده جدا بيك فايدة سنة يا ملورن كردم ما سؤالها عن كويدي استفاع إن أتكلم شو وقت بلس أنا حقيقة قصة لسنين. شوف في أحد في إسماعيل سؤالات ويدي سي وحنا من سنة شو أبي بحدحات كأوون هالسنة أركتدي أوم مدني إن كأجا ودا شو أبي لما نتودن ميل بحدحات هنا اللي جبنا من سنة وحنا نسكت دفاعه يوحنا نسود دفاع من المجتمع غذي رنتو ما كوشك. وقت هاي مدن وسير أقول طميت يا ديكو فرصة إنك فايدة سنة يا سلام ركع سنة شعب كله الله يا وما هاي فرينت هذا كو آدن هذا تاع حسبي هذا معارضك. هذا تحي سوماليا وما أنت وحويان وهذا الله سوماليا سوماليا فرمن وحلي الفربدان وشرو يقولي بنا هذي أي تحي شعب كمان تكارك قادنية يقولي بنا كل هذا وسير هذا هي حكومة طبعا وحويان فرين تيده وجود دمبيساء برنامج كم كسر قبل كبينيو أنا كفر حسن وقت كين وذا قادنية قبل هذا وغرين نبيت كليه ده إنه إلى عشانه إن تلكين أي نبيت دي سمير وجسود شيء سنه إنه هرمك كوضع شقينه قرن مده سنة إنه أمه قرنه مرلبات كه gobolada togdheer iyo murud jaxay diwaangelintii gabagaba ka tahay waxaan ugu baaqayaa inay kaararka qaataan oo ay u diyaar garoobaan inay qaataan kaararkooda gobolada Sanaag iyo Sool oo ay 19 bisha 8 ku wajahantay diwaangelintii waxaan fariin halkan uga diraya inay u diyaar garoobaan sida ay u qaadan lahayn kaararkooda guud ahaan shacabka is diwaangeliyay kaararkooda qaatay waxaan leeyahay kaarkiina xafido haysta maalinta la gaaro 13ka Oktoobar xisbiga iyo xukuumadda aad aragtan qiimaheedii horumarkeedayna codkiina iyo fartiina Muuse Biix Cabdi in insha Allah ta'ala siya waxaan aad iyo aad waan baleenayaa waan ugu mahadnaqayaa shacabiyiinta reer Soomaaliland safarkii madaxweynaha qaranka kaga soo noqday dalka dibadda sidii fiicnayd ee la xajacladu ka muuqatay soo dhaweeyay waxaan leeyahay kuwi meelaha warxumada shilka ka sheegayna iska hadlayaal ba haydeene waxa ku hadlaysaan iyo u tura qaranimadiina dadka qiimaha ku leh waxaan aad iyo aad ugu soo jeedinayaa shacabkayga goolka Sanaag iyo degmada Ciirigaabo oo maanta horumar aad u fiican ka socdo inay u diyaar garoobaan si gaar ah khaas ah diwaangelinta idinkana waxaan leeyahay bahda Kelsen TV noqda warbaahin dhexdhexaada oo horumarka iyo midnimada qaranka wuxuu ku jiro ka shaqeeya waxaan noqonina kuwo meelo suka wax keega saxaafadda kalena saydin ku dayto garoodeen u noqda waa tahay daawadayaal intaasii waxaan ku soo gabagabeynaa barnaamijkan ee bidaansha oo marti noogu ahaa wasiir dowladaha wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga ee Soomaaliland mudane maxamuud wasaama jaamac oo ah wasiirka ugu daad yar leh guud ahaanba wasiirada ka jira Soomaaliland barnaamijkan waxa la socodsiinaya aniga iyo Xaashaq Ismaaciil intaanu barnaamijkan ramada ku kulmayno aniga iyo wasiirku waxaan kaga tagaynaa assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh wasiirada maasanta adinkaan